howlgal lagu sameynayo burbur soo gaadhay waddada laamiga ah ee deegaanka Tukareq ee gobolka Sool ayaa saa kala bilaabay, waxaana howlgalkan oo hormuud ka ahaa maareeyaha waddooyinka Soomaaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale injineerada waddooyinka, waxaana halkaasi ka mahadceliyey odayaasha deegaanka sida dhaqsaha leh ee looga howlgalay waddada inay gooday. Halkan waa waddadii Tukareqeed ee go'day. Waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa gurmadka degdega ah ee qaranka Soomaaliland ee sanka isku haya ay ku soo gaareen buundadatan, waxna kaga qabteen maalinkii shalay ahaa gurmadkii koowaad. Horta waxaa ka galay ciidamada qaranka iyo saraakiishooda ayaa galay, gurmadkii labaadna guddoomiyaha gobolka iyo maareeyaha qaranka waddooyinka qaranka Soomaaliland ayaa shalayna soo gaadhay. Isla maanta shaqadii oo ficil ah ayaa ka bilaabatay buundadii gooday ee Tukareqeed. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha maareeyaha waddooyinka qaranka Soomaaliland, saraakiisha kale. Waxaa Ilaahay mahadiya waxyeeladii waddada uu soo gaarsiisay roobkii daay, laba habeen ka hor goday waddadii goday oo maantana laga shaqaynayo oo ay soo gaareen maareeyaha waddada waddooyinka Soomaaliland, guddoomiyihii gobolka iyo injineeradiisii iyo cagafyadiisii iyo iska rogooyinkii oo ciiddu saaka ku socoto oo saaka shaqadii ku bilaabatay ayaa Ilaahay mahadiya sida degdega leh ee loogu soo dhaqsaday. Annana waxaanu la diyaarnahay nabadgelyo ahaan iyo xoog ahaanba. Sidoo kale guddoomiyaha iyo maareeyaha waddooyinka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu ku sugannahay annagoo tiim dhan ah oo ka mid yahay maareeyaha guud ee horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland, injineeradii wakaaladda, qalabkoodii hadday tahay iskarogooyinkii iyo cagafyadii iyo dhammaan ciidankii qaranka, aan ku sugannahay shacabkaba maana nasan, waana waajib qaran oo nasaaran. waxaan runtii mahadcelinayaa Ilaahay ka sokow madaxweynaha qaranka oo amray in markiiba ay wakaaladdu iyo wasaaraddu ay tallaabo degdeg ah qaadaan. Wasiirka wasaaradda Cabdullaahi Abukor iyo maareeyuhuba runtii waxaan leenahay dadaal aad iyo aad u farabadan ayay muujiyeen, iyadoo ay gooday waddadu dhoraato, isla shalayna ay gurmadkii ugu horreeyay ku yimaadeen, isla maantana shaqadii la bilaabay aan ahayn mataqaanaa dhagax dhig iyo katigitaan saad u aragtaanba ay socoto. Shaqadan waxay socon doontaa ilaa inta laga dhammaystirayo halkan oo injineeradu way joogi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad mahadcelinayaa wakaaladda iyo maareeyaheeda iyo wasiirkeeda iyo dhammaan xukuumadda oo dhan. Alxamdulilah, waxaa ii sharafa guddoomiyaha taliyaha qaybta madaxda kale ee hay-adda injineerada iyo mataqaanaa shaqaalaha farsamada. Waxaa noo sharafa horta awalan waa Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay qaadirkee maanta noo suurogeliyay in hawsha halkan ka bilowno. Waxaa kaloo mahad soo jeedinayaa madaxweynihii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo nagu amray hawsha gurmadka inaan galno lagana shaqeeyo. waxaa kaloo aan halkan uga mahadcelinayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka hay-ad ahaan, mas-uuliyad ahaan fulinta annaga leh, siyaasad ahaan madaxweynaha iyo hadii ale kuleeyo hoggaaminta leh iyo wasiirka. waana diyaar baan u nahay, shaqadii nasiib wanaag way noo bilaabantay, Ilaahayna noo fududeeyo. waxaa kaloo aan halkan mahad ugu celinayaa deegaanka odayada duqeyda ee degmada hadii ale ku ruun yahay Tukareq. bidmillah, sida ay noogu bilaabantay baan u wadanaa, Ilaahay noo fududeeyo. waxaan si guud u codsanayaa in Ilaahay noo fududeeyo, nagu soo duceeyo hawshaasi inay noo hirgasho, si fiican noogu hirgasho. waxaa kaloo aan ballan qaadanaa bidmillahi tacaala hawshan inaan la kala joojinayn, waayo waa lala socdaa waddada qaybaheeda kale ilaa Gambara ilaa iyo hadii are cadays waa la wadayaa mashruuca bidmillahi tacaala. kan waxaa waa ku emergency-a, hawlkaasha kalena waa dhinac wadaya, wax laga dhigayaa shaqo kale oo ka duwan, laakiin waa hawl aad u ballaaran. Ilaahayna waan la kaashanaynaa. Mawlid Cali, Star TV, Laascaano.